بسم الله الرحمن الرحيم ان اولا الهي با مهبله ان انو نمعيي ان عافماتك يا ابنك يا وخبا نوغ نمعيي الهي حس ايا مهبله مرلباتك ان وحن ربا اون شرك شرائد ما انت انو قبني ان مظاهرات مالنتي لباد كسد دغمد بورما اسلحانو تدولد هو سهورتيدا ان تدوينه مظاهرات اي مركي ان لا كولاناي ee nooraysana wixii ay ka hadlayeen ama ay ka mudaharaadeen ama cabashadoodii aan tii galinay inaan dhageysanay waxa ka soo baxay runahantii in ay ka cabanayaan ashuur lagu kordhiyo runahantii waxa nasiib darro ah oo halkaas ka dhacdo masuuliyad darro ah meeyarkii degmada Boorama aanu idmanay ee golaha deegaanka uu doorteen ayaa waxay ahayd in dadka oo masuulka uu ka yahay tamaanna nusulka naqadan nahay in aw tix galiyo oo cabashadooda u dhageysto oo wixii ay ka hadlayaan ay dareemaan ay ka cabanayaan aw wax ka yiraahdo taasina may dhicin waxa ay dhacday maalintii labaad in ay arintaas ay marayso sidaa dartii waxaan sameeyna markaa in aan dadweynaha oo haweena aanu la kulanno dadweynahaas waxay ka cabanayaan oo haween ah cashuur lagu kordhiyay ashuurtaas waxa jira inuu kordhiyo waxa weeyaan waa dad waa dumar danyar ah waa qudradley waxay iibiyaan khudaar kiiloy ah hadaa ku jilbadleydii ee soo dajinaya ma aha waxay ka cabanayaan waa kuwi soo qaadanaya ee mataqana kiiloyada ah waxay dhahdeen awl waxaanu bixin jirnay in 500 imika wala libi la waxaan ka cabaynaa idaadeen ku shilin nabar soo galay sayra ku qashin ee ashuurta anoo stand soo qaatay metel 3 kilo 4 kilo iyo wax lamid ah ee ashuurtii lagu ku shilay naga dhigay nama soo galayso waxaan naga sidran bay dhahdeen anaga oo soo haftay marka soo subax marka waa ku bariyo aan u dhigno ayaa inaka ashuurta qoraya hadii aan dhahno lana ma tahay inay soo unaga daadinaya ama wixii oo dhanba inta daadiyo ayuu ku joogjoogsanaya sidaa dirteed waxaan fiican bay dhahnaa go'aansanay inaannu maamulka aanu u cabanno oo na weydiino sababta waxaanay ku dhacayso nasiib darro ma idin baan cidan la kulanno iyo cid nooga jawaabta midnaba shalay iyo maanta waxaanu tagnay xerada iyo cid la ah oona ma yar joogin oona ma yar xogeyn joogin oona xukay joogin cid mas'uul oo saddex nin ee fulinta ahaa awna badna joogin in aniga laftarkayga ayaa wacay mayak si ama taqana dadkan aw cabashada loo tagli loo dhageysto waxa looga laga yiraahdo telefoonkii lagama qabanin sidaa dirteed waxaan u baahanahay cashuurtaas ku qashina sheegay oo raantii aan maana arag anuu wax shito xanno ogaan 500 laakiin kilo tamaad oo ku shin laga dhigo demaanan ogeyn haddii tuu tamaad dadweynaha waxaanu ma taqana aanu sheegayaa oo leeyahay istajiya raali ahaada waxaad ka cabanaysaan waa laydin arkay walaha ayaa idin arkay waa la tixgelin xaq baad u leedahay inaad ma taqana dareenkiin aad sheegtaan wax yaba inuu soo kordho aad tiraahdaan waxaan ugu soo kordhay idin kana waxaan dadweynaha oo in haweenka aan ku cabsanaynaa oo leeyahay istajiya waxba idin ka xumaan maayaan ammaanka inoo ilaaliya mudaharaadka iyo ma taqana joojiya iyo ma taqana cabashada farada dalka ay adeegtaan dawladda soo horteedana joojiya waxba idin ka xumaan maayaan dadweynaha saasaan leeyahay golahana waxa ku baaqaya bal in si degdeg ah isku yimaado oo arrintan wax looga qabto oo loo maareeyo maadaama uu la joogin meeyarkii aanu idmanay aan xafiiskiisii aanan marnaba aan laga helin oo 4 saac oo ka maqan yahay jamaaha meesha gurigiisii oo marna ka baxayo marka doono oo soo galaya maahine waxa weeyaan waa xafiis ummada loogu adeegayo oo loogu shaqeynayo bulshada oo kii cabanaya kii wax u baahan kii ma taqaanay in hawliisa qaaska ay wato ee ma taqaanay loo filiyay intii uu ka maqan yahay ilaa ku taasho waxa jirta intaas oo maalmoota in ay ku jiraan ilaa uu joore ilaa imika muddo ma saddex bilood ka dhigay xafiis aw leeyahay oo mayr ku leeyahay ma safarsan kuma shaqeeyo dadweynaha wax dakhliga ka qabtaa oo ma taqaanay faylalka halka la wada jooga ayna doodo saddexdeeda marka ay waan wax ka qabto wax u saxeexa mid walba la noqonaya tan baa sidan wataas meyarka waxaan leeyahay waa ilaahay ka baqo ummadan aan ma taqaanay aad mas-uul ka tahay ee degmada imaanka ku dooranay u shaqeeyo soo fariiso
hundeelada iyo meelaha dibadda aad wareegaysaa kumanaan doorana waxaan kuu dooranay inaad ummaddooda ku shaqeyso safari saxafiska ummaddu adiga u shaqeey oo dadka cabashadooda kii cabanaya tixgeli kii shaqeysa doon ma taqaanay ee rubata sharcigiisa u fuli labada istulmeysa ee ma taqaanay ee u isbisaysata u xaqsoor soo far saxafiska haddii intaasi aanad karaynin ummadda u shaqeeyo soo fariiso taasaga ayaan leeyahay dadweynaha waxaan leeyahay idinkuna rabshada joojiya istajiya wixii culaysi aad aragtaan si sharciyaha lagu dhammayn wax sharci darraa idinku aad noqonay inaa sharciga aad gacantiina aad ku fushataan idinkuna ka dhiginay cabashadiinna waa la tixgelin waanu arkaynaa waxba idinka xumana istajiya iskana shaqaysta qolii deegaanka ayaa idin maqan waxaa kaloo jira in maanta mudaharaadka dhacay ay noqoto mid gacanka hadala isla markaana aad xubno kuwan cashuuraadka soo ururiya ku dhaawacmeen maxaad ku ogtaa arrinkaani run ahaantii horta anigu maan joogin oo xilligaa gacankaanka u dhacayay maan joogin laakiin dowladda hoose xarunta dowladda markii aan imaday ayaan la kulmay dadweynihii mudaharaadayay oo haweenkiia markay iiga warrameen ee waraystay waxay ka cabanayaanna waxaan ku wari shaqadiin iska aada dowladda hoose iyadaa isku noqon maamulkaa isku noqon idinku raaliskaa shaqadiina ku noqdayaan kuri lakiin xilligaa gacankaaa sheegaysaa u dhacayay maan joogin sidoo kale waxaa jira sixir bararka iyaguna aada uga cabanayaan oo ganacsiyadoodii maadaama inay awoodeen haddana saameeyey halka arrinta iyada maxaad ka leedahay qofa sixir bararku waa jira dee somaliland oo dhan buu ka jiraa ee ma ahan degmadeenna dadunaa saasaa uga ahaantii way la tacaalaysaa sidii bal dadka dayarta iyo damaamada shacabka somaliland sixiir bararkan dhacay loogu dajin lahaa dowladdu gacanta taas ku haysaa una nala tacaalaya insha allahu waxaa dhici doontaa haddii ilahay qadaro inagu guuleysto oo sarafkan kacay halkiisa lagu celiyo taasina aada baan ugu rajaweynaha inoo dowladdu kama maqnay oo gacanta ay ku haysaa dadkuna waxaa leeyahay samir ha la muujiyo ayaana samir maana samir ha lagu daro gudoomiyeintii aad saaka howlgalkan ku jirteen waxaa degmadii boorama ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo cashuur kordhin ee dowladda hoose ee degmada boorama ay samaysay kolkaa cashuur kordhintaasi maxay tahay oo ay dadkaasi ka cabanayaan bismi illaahi raxmaani raxiim cashuur kordhin maah waa daily collection baa la yidhaahdaa dee qofka kun shilin ka cabanaya waxa ka yar wariyey ee la weydiin lahaa adigaan ku weydiiyey oo dadka u fasiri doona waa kun shilin in ummadda waad arkaysaa hawlgalkan ku jirno kunkaa shilin oo isbiirsadaa shidaal howlgal amni nadaafad waxbarasho wadooyin aan kaga shaqaynaynaa haddii kunkii shilin laga waayey boodramana dee waa nasiib darro kaloo dhacday sida degmooyinka kale annagana waxqabadna weydiiyey idinkuna kunka shilin cashuurtaas ka bixiya wasalaamu calaykum waraxmatullah